حسك مالين تدلين يرادة أدونك وصنة قصطلة بيو تمنك بيشو أغس لقوحو سوح عالمك أيا لقوحو سي سومالي لان وعنا سوق مقابيه وسارد دلين يرادة يعيارها يدلد دلين يرادة سومالي لان يسونيو كواسو اي كاقيب قاتين هايدها UNFPA أغس فوام صوصي يي سيف تا چلدران هالكو ديقا حسك مالين تني أيا ها دلين يرادس نبادا مدعوين كو عيجينك جمهوريه دا سومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي وعقوب باقي دنيرت سومالي لانين حوشيان نبتقل يدا لان يمادان اهال ابور نمائي كاقيب قاتان دسمها قرنكا وحو مدحوين كوحيقان كو تلمامي قرشياشا يحوكو مداحان وقو تلقى لنا سيدي لوغا بوحلها شقال لانتا ديسيدا كابياشا دقالي يدورك اي بوحشين انتي اي دلك هو قامين ايين قطوان دمان وحنا بريع باليارة سومال امير جوان دا دبيدي وقوديو مانتا وحلانا حنبليو سانك سانكي سانيلا هيلو غارسيو caafimaad iyo bosh bosheelo garseeyay marka labaad aayad baahti idu ku maamqaya dareere Soomaaliland intii taakiina wad bilaashan waxaanu baahay gaar ahaan qalbiga kubiyo oo xooga faraha badan leh ee ninka dareerto la fadhiyo inaan wax loo baahay la fadhiin ee ku shaqeeyo wax soo saaro kana qonti adku dadashado bari aqoon la shaqadii ninkana qaban lahaa dibadda heeyimaada haday tahay qonti afiska haday tahay qonti farsamada waa inuu ku dadashado dibadda uu soo korayay sabirkeedana yeelataan aqoontii ku bisaan gaama ay isku qabsano in maartay dawladda dadasho shacabka dadasho farkiga wax soo taa foom dhaqo waalidintii iga dhalay oo la qol lahayn aya ka soo bilaabay meel hoose maanta waxa ay dadka ku guuleysteen kala xisaabo noqdaan idinku aqoontii leh deerad waxa abuurtaan baa loo baahay oo cooperation sanas ay u sameeyno marka fursaduhu gacanteena iyo maskaxdeena iyo ku jiraa maskaxda ku shaqeysiina wax badan baan abuura karnaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirasaaq waa bari Roble iyo agaasimaha guud ee wasaaradaasi Maxamed Xuseen Dhabeeye ayaa u hambalyeeyay dhalinyarta Soomaaliland waxaana sheegay in dhalinyarta Soomaaliland ay yihiin qududda ugu weyn ee qarankani ku tiirsan yahay loona baahan yahay bay yiraahdeen in la dhiso aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaanba waxay sidoo kale sheegeen in ay la dagaalamayaan shaqo la'aanta dhalinyarada iyo saboolnimada waxaan si gaar ah halkan uga hambalyeeynayaa maalinta dhalinyarada caalamka 12 Agosto oo loo magac daray nabad. Nabaddu waa waxay ku naaloonayno, waa waxay ku neeginahay, waa waxay ku noolahay. Nabad baynu meel ku gaari karaa dhalinyaro. Nabaddu gacmiina ku jirtaa. Waqtigan maanta gacmiina ayay ku jirtaa. Waxay ku jiraa xaalad xasaasiya, xaalad doorashooyin, xaalad inta xuni dadka ay ugu yeeshay qabyaalad. dhalinyarada reer Soomaaliland runtii qayb weyn ayay ka qaadatay dhismaha qarankan haday tahay halgankiisii haday tahay wax uu dhismiisii haday tahay nabadgelyada runtii oo waxa way ku caanamaalay hase ahaatee waxaynu u baahanahay runtii in hadii la doonayo in sii joogteeyo arinta xoog la saaro sidii dhalinyarada looga badbaadin lahaa runtii wax keeni kara inay nabadgelyo darro ama xasilooni darro u nuglaadaan inay waxa way ku qayb qaataan haddii tahay xukuumadda iyo haddii tahay wax weyn international community-ga oo aynu u baahanahay xaqqa dadka reer Soomaaliland maanta ay u leeyihiin inay noqdaan dal adduunka ka mid ah waa caqabadda ugu weyn ee haysata dhalinyarada Soomaaliland waxa waanta aynu u baahanahay oo miiska yaalay dhalinyarada Soomaaliland lagala dagaalamo faqriga in lagala dagaalamo wax weyn dhibaatooyinka in shaqooyin loo abuuro in kaalin muuqata runtii wax weyn laga siiyo gudoomiyaha dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Sonya Cabdiciis Saciid Saalax waxa uu sheegay qorshaha 5 sano ee soo socda ay ugu talagaleen in dhalinyarta Soomaaliland ay ku hagaan waxaan ku dadaalnay inaan qayb ka noqono qorshaha horumarinta qaranka inagoo ku darnay 2020 maxsuul ama outcome collaboration sano ee soo socda in dhalinyarada Soomaaliland loo qabto ugu horeeyo shaqaalaha waxbarasho tayo leh oo ama heer sare ah ama heer hoose ama heer dhexe inay helaan adeegyo ku filan oo hufan oo tayo leh iyo in dhammaan ay helaan adeegyadii kobcin lahaa jirkooda iyo maskaxdooda mas-uuliyiin kala duwan oo halkaas ka hadlay ayaa dhamaantooda tala iyo tusaale ku soo jeediyay sidii dhalinyarta Soomaaliland loogu horseedi lahaa maalmo dhama maanta
ودلن يرتو ينا قيبتو دا هكا قاتان اسبدل نولوليد إيا مد قرنبا